wafdigii Soomaaliland uga qayb galay wada hadalladii nabadda ee ka socday dalka Djibouti kaasoo dhexmaray Soomaaliland iyo Khartoum ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Wariyena Khadar Kaafi ayaa faafaynta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Waxa magaalada Hargeysa caasimadda wa Soomaaliland si rasmi ah ugu soo noqday wafdigii Soomaaliland uga qayb galay wada hadallada u dhaxeeya maamulka Khartoum iyo Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay si toos ah wada hadal uga socday dalka Djibouti ee Jamhuuriyadda Djibouti markii wafdigani ka soo dagay garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa faafaahin ka bixiyay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo engineer Faisal Cali Waraabe wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka beeraha Soomaaliland inta ka dib sida aan la wada socotaan waxaan ahayn wafdigii oo madaxweynuhu u ogay wada hadalka Khartoum oo ahaa dowrkii labaad aanu kaga qayb galay dalka Djibouti iyadoo dowrkii ka horeeyayna bishii December 17-keedii magaalada Addis Ababa waddanka Ethiopia aanu kaga qayb galay wada hadalkaas oo ahaa kii ugu horeeyay oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhiiriday inaynu wada hadal iyo walaaltinimo la furro Khartoum Khartoumna sidaas oo kale mas'uulkeeda ugu weyn iyo dhamaanba Khartoum Cali Khalif Galayd iyo mas'uuliyiintu ay go'aansadeen oo garwaaqsadeen inay sidaas oo kale gogol aynu isugu wada nimaadno si aad la socotaan waxaanu ahayn guddi qabanqaabo ama farsamo oo usii gogol xaadhaya shirka dambe ee aan rajaynayno inay wax waliba soo dhamaadaan marka maanta talaabada aanu qaadnay insha Allah ta'ala soona dhamaan doontaa waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doontaa anaga waxaanu ka shaqeynaynaa inaan dadka hareeraha wada ka soo xoojino marka waxa loo baahanyahay gudihii inaan la hagaajiyo oo haddii inagu hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo de waxba ma kala ma kororso dhanka kale engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbi mucaaradeedka wuxuu wax laga weydiiyey siduu u arko dawladda cusub ee ka dhalatay magaalada Muqdisho ee xarunta waa dalka Soomaaliya ayaa ku jawaabay dawo wadan aan jaarnahay anuu waxaan u arkaa inaan wadankaasi wili aan wadan ahayn wadan wili qabyo ah yahay madaxweynaha soo arkay inuu madaxweyne aan si madaxweynaha loo soo doorto loo dooran doorasho jajab oo la yiraa in daarad u bixiyeen dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo leeyahay weeye hortina qaar ba salo dooran jiray laakiin waxaan jecelahay insha Allah ta'ala inuu Ilaahay subxaanahu ku guuleeyo annaga arrintiyadana kuma soo noola yimaado macaan iyo qadaar baan u leenahay hadduu qadaar noola yimaado si kii ka horreeyay ee Xasan Sheekh sheeganayay tana qadaarkii waan tusi doonaa Khadar Kaafi Kalisan TV Hargeysa.